iskaashigu inuu guul horseede. Balday harkaysaba halkayo bilqiyo hor alle makanen hor socod la taabtiyo caasimad ku hirashane haddaynan codka u hurin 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 dallin hilka qaran jecel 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 dayartana u heegana dallin hilka qaran jecel dayartana u heegana maanta waxaan ku sugannahay xaafadii agas fakinka oo iminka noqotay suuq madiina runtii waxaan ka shaqaynaynay baryahanba sidii xaafadan madiina u noqon lahayd suuqa maadaama suuqii waa naga gubtay suuq labaad oo kaba marka ganacsatadii oo dhan ba waxay usoo guureen suuqii agas fakinka xaafadii agas fakinka oo iminka noqotay xaafadda madiina runtii waxaan u samaynaynaa waddadii tiid ahayd marka hore waxaan samaynaynaa shubkii shubkii kadib imika waxaan samaynaynaa waddada tiid ah oo maanta aanu dhigayno asulkii waxaa ilaahay mahadiya oo ilaahay noo suurageliyay inaan bilowno daamurdhigiddii maanta dadweynaha degan caasimadda hargeysa maadaama suuqan suuq soo kordhan yahay inaynu dee suuqan seenu uga dhigi lahayn sida suuqyada waaweyn magaalada hargeysa in loogu adeegto loogu yimaado waxaa mahadda iskale maayarka caasimadda runtii oo jecel ganacsatada magaalada hargeysa inay helaan meelaha ku ganacsadaan in loo qurxiyo oo wadooyinka loogu sameeyo maadaama wadooyinka meesha yaalla ay ahaayeen wadooyin googo-an oo jajaban waddadani waxay kasoo bilaabmaysaa rowla martuuga waxayna ku dhammaanaysaa iskuulka gacanlibaax ta kalena waxay kasoo bilaabmaysaa waddada silmooga ilaa iyo waddada cabaaya runtii inta u dhexaysa waana waddo aada u muhiima oo suuqan u keenaysa inay dee usoo maraan dadkii wax ka iibsanayay ee muwaadiniintii caasimadda hargeysa ku noolaa waxaa farxad weyn noo ah maanta oo aynu ka shaqaynayno waddadan cusub iyo asfal dhigitaankeegii inay degmada 26-aad ka noqoto degmo suuq oo aada u dhammaystiran runta maanta waxaan joognaa waxa weeye waa waddadii agas fakinka la odhan jiray iminkana la yidhaahdo madiina waddadaas waxaa cabirkeeda guud waxa weeye 205 mitir oo ah waddada road number 2 ilaa iskuulka gacanlibaax iyo 295 mitir oo ka imanaya sinimooga waddada sinimooga soo dhaadhacda ilaa iyo waddada cabaaya ama xalkii xerajaada waddada bilicoed waxa weeye aada waddo 7 mitir oo aada u fiican biyo mareynadii baan u samayn doonaa insha allah maadaama ay waddadu tahay waddo ay biyo badan ay aada u maraan waxaan isku daynaa inaan aada uga maareyno biyaha oan waxa weeye biyo mareynadoodii caadiga ama drainageka geed goblin aan ku ridno haduu la yidhaahdo